السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دا وضيال ومركلة موقال عصب وحد كداوان إيسان ورباهين تحديقا تيوب عيب يفضي حد وين أو كلا يا مقالة دا مقدشي كسو يرتي أو للبوب كاكوساب سن دا وضيال دا عدد أنصو وضانا وميد آدو حنون بدن أو قف كستو صومالي دا تاوان إيسا أو موقال كان دا وضا دا وضيال جنرال مهدي آدن وحو كمي ديهاي عيدا كميلتريق الصوماليات لولو كلي هاي دقمة دا مدينة waxa ku haysta gudoomiyaha gobolka Bana gudoomiyaha golaha shacabka waan oo wanaagsan daawadayaal waa markale ee muqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta xidiga YouTube xogihii ugu dambeeyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe ayaa xog ku qaatay oo lagu eedeenaya dhul uu leeyahay general ka tirsan ciidanka militaryga ma aha qof shacaba ma aha qof dawladda u shaqeeya waa general ka tirsan ciidan ka xooga dalka Soomaaliyeed oo darajooyinkiisa ay ku taxan yihiin dhul uu ku leeyahay Madiina hadaba daawadayaal general kan waxa lagu magacaabaa general Mahdi Aadan wuxuuna soo bandhigay warqado sir ah oo uu qoray gudoomiye Aadan Madobe oo uu dhulkan ku xalaalaysanayo isagoo tilmaamay in tani ay muujinayso in Aadan Madobe shaatiga dawladda uu ku dhacay dhulkaasi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un haddii qabuurihii la iibsaday oo la faagayo maalin kasta aan aragnay haddii suuqyadii la iibsaday haddii meelahi kale bulshada ay degnaayeen la iibsaday oo wadooyinkii la iibsaday maanta generaladii ayay ku timaaday Britain waan sugeynaa halka ay aadi doonto dhulkan ayuu sharaxaad ka bixinayaa general Mahdi Aadan oo ilmo ay soo dhaaftay markii uu arintan ka sheekeynay isagoo yiri shaatiga dawladda ayaa leegu dhibaateenaya muqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa si degan inaad u daawato ayaan rajaynayaa marka aad dhameysatana qaybta commentiga fikirkaaga saliimka aad noogu reebto waa talaado taariikhdu ay ku beegan tahay 7 bisha May 2024 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay general ka tirsan ciidanka militaryga Soomaaliya oo ciidanka ku jira sanado aad u badan isla markaana ka mid ah dadkii way u joogaa ee dalkan u soo shaqeeyay oo lagu magacaabo General Mahdi Aadan ayaa ooyin afka furtay maanta isla markaana isagoo kurbeysan la hadlay warbaahinta generalkan waxa uu ka tirsan yahay militaryga Soomaaliya ma aha dadka daaqada ka soo galay marka aad fiiriso structure-kiisa qaabka uu u labisan yahay hadalkiisa waa dadkii ilaa iyo 80-maadkii 70-maadkii soo shaqeeyay oo militaryga Soomaaliya heerka maanta ay joogaan heer ka wanaagsan ku soo shaqeeyay oo waxa la dhigi karaa geesiyaasha Afrika marka laga baqayay dadkii ku jiray ayuu qayb ka ahaa General Mahdi Aadan wuxuu cabasho ka yahay mas'uuliyiin dawladda ka tirsan oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe waxa la isku haystaa dhul ku yaalla Madiina waxaana dhulkan la sheegay in Aadan Madobe dhowr jeer uu isku dayay inuu xoog ku qaato laakiin maxkamadihii dalka ay soo diideen markii dambe warqad ayuu qoray ciidan inuu halkaas geeyay ayaa la sheegaya Aadan Madobe kuwaas oo sheegay inay xog ku haystaan dhulkaasi cidda ka bixin lahaydna la rabo qofkii u yimaadana madax ay ka jibin doonaan waa gudoomiyaha golaha shacabka qofka eedeyntan loo soo jeedinayo Sheikh Aadan Madobe inkastoo hadalkiisa aan lahaynin daawade haddana fadhiixad weyn ayay ku tahay ninkan odayga ah ee hadalkiisa aan kuu soo gudbinayo lama dhigi kara nin been sheegaya waaye warqadihii Aadan Madobe uu qoray ilaa warqad cadeynaysa inuu ka laabtay dhulkaasi ayuu hayaa laakiin Aadan Madobe warqadii dhulka laabashada markii uu qoray ciidan ayuu halkaasi geeyay oo beeshiisa sida uu ku doodayo ninkan hadaba daawadayaal waxaa muuqanaysa in dad badan oo Soomaaliyeed arintan walaac ay ka muujiyeen xaaladda magaalada Muqdisho ay sii xumaanayso xamarweyna waa la isku haystaa dharkeenley waa la isku haystaa dhinacan hodan saybiyaan waa la isku haystaa kaaraan Argentiin ayaa la isku haystaa qabuuraha iskool bluzi waa la isku haystaa waxaasoo dhanna ganacsato iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa doonaya inay wada iibsadaan oo ay ka taajiraan daawadayaal dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo taageersanaa arrimahan way kaga soo horjeesteen waxayna tilmaameen wax la eegan karo iyo waxan la eegan karo inay jirto isla markaana waxaa la tilmaamayaa in qaabka uu wax ku wada Xasan Sheekh Maxamuud labada sano ee soo socota inaysan dhameysan ay u badan tahay oo kacdoon dadweyne ay dadku galaan dadka qaar ayaa leh farmaajo ayaan dib u soo celinaynaa sababtoo ah hantideenina wuu noo badbaadiyey isla markaana waan ka nabadgalnay haddaba General Mahdi Aadan bal ila daawo sida uu uga hadlayo qisada dhulkan iyo isaga qaabka isku qabsadeen
شيخ آدم مذوبي دوكومنتي عدين أهنا ميستكا وأصو صاري صحافة دي لها ولا هادلين السقو عدي انقابك أيوح وجه وحان دعوتك أهي قدوميها بارلمانك الدولة الفيدرالك آذن محمد آذن شيخ آذن مدوبي أيان دعوتك أهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بيش ما أنتوا عايتا بيش تدوادي بيش مي لابد يكون لباتن يا أفر وحن شركة جرايد أنا وقبتي أنا جو أسرية جو تمه ذي آذن علي ومدحي هريه وجانك نسمع أيضا كحوق دلك الصوماليات وحن شركة جرايد وقبتي وحن دعوتك أهي قدوميها بارلمانك الدولة الفيدرالك آذن محمد آذن شيخ آذن مدوبي أيان دعوتك أهي وحن عضي دول أنا هو عن كل يا هاي دق مدى مدينة واحدة حلانة وماشي اللي أمسون حين دابك أحرن أيام واحد كلها دول دول كاسو أن دقنا سديتا إيا اللحدي أنا هو من جر عيدا كحوق دالك الصومالية دا أيام دقنا دول كاس بربر كدب وحان لب حي دوكومنتي labada kun iyo 12 ayaan dacwad la galay nin la yiraado Cabdiqani Cabdiraxmaan Hussein oo dhul ka iska wareegsaday aadan madoobana waxa weeye ayaa dhulka iska le asagana dhulka laakin magac ahaan ayuu waxa weeye wiilkaas oo adeerku u yahay asaga ayaa u hayo asagana dacwada ila galay muddo صدح سنة مركان دعوة دول كاس أنا أسكلو يوري دوكيمنت بين أبو روس كسوس ما يستي صد لبس سنة مركان دعوة ده سعتي وو يوري وحوى إمارة محوها أنا أسكل دول كاس أنا هستي لهان شيء دول كاس دولة دحيل سومالي أي سي سي وحو قري مركي أبو كاتي أشي سي وحبو وذي كري وين ويا أركان إنه ماشى وحو كوهي منا أنا جرين بورقدة قري ماشى كم وقته محكمة دا نا أي هيس وولي يا هاي دول كاس أنا جا مليه وأنا كب حي الدعوة دي أن كل جري سرية جوت ما هذا آذن علي ورقدة سيو قري ومحكمة دا نايك قرت السجى يا أبو كاتياشيس كذب وحوى يوحي يرد دول كاس وحى إسكالة وزارة ده ولها جود أيها إجا كريسي أيو يرد وزارة دولها جود بعمرك دعوة نافرانتي قريقان كجود أيها وحوى يمارت أيوة رجسي مدرس لبس صناعة يا برأي أيضا إمام ميرين هيا كدب واحد عضي مركي وزارة دولها جود أي ماشى عدا تقول كان إنا نشقة كل هين ويدن جودنا هين وأنا جا عن سكلا يا هاي خرار كعذب محكمة دكسو صارتي وأي لا هذا تقول كسو حسكلا سريع جود تما هذا أذن حالي وزارة دولها جودنا شقكم الله شنكن أو دولار نوح الوجنا حي وزارة دولها جود بالوجنا حي شنكن أو دولار سيدك وعد ورقدس محكمد وإلى هذا أنا قعدت إذا أنا سوقلين تعودي يجيب أحد كذب وحوي حكم كاسي الدولة أي صارت محكمد قبل كبنادر تاريخ ذو مركة إيد شن يلا عتن كبيش السدحات لبدي يكون يلا عتن يسدح حكم كامركو دعي waxay maxkamaddu hadana mar labaad ayaa loo saaray garsoore inuu fuliyo xukunka warqadaas ayaa maxkamadda ayuu garsoorihi loo xil saaray dhulka inuu fuliyo ugu wareejiyo warqadaas ayuu hadana soo saaray uu leeyahay taliyaha saldhiga madarka airport-ka aadan cadde si degdeg ah waa inaad dhulkaasi jananka uu leeyahay intaad u tagto waxa ku jiro dhana aad ka soo saarto كتانانا لغوسو دجيو اللحانيبو وقف بنا دبدن بأن قناعسي إيا منا أن لغو سمين سيدا كوعات فيديها أد أركي دونتين
فيديو هاد أركي دونتين سيدو كوعد بليسكي وو تغي وونا صوحا نباي ويحي كجرى يردن بنانك أصو ساري الساقية وو دي دي إنو أوهو غان سمادو إنو أوهو غان سنادو أما ويرتي محكمة دي يطليه سلقة وحال حري عبدقاني بالوحر سلقة إيرا بورك ألابتي ويحي كجرى يردن بنانك لغا صوديق كدبنا آذان مدوبة أيا سود دايي وحاد عضي ورقد اللباد إن صدن مالين قدوه ذا اللي يقصه ورجير دولكاس صدن مالي محكمة دا ورقد داسي مر لباد صغرتي أي لاذا هي تليها سليقة مدارك أي ربورك صدن عشو قدوه ذا وإن جران كل قوة ورجير دولكيس ورقد داسي أيضا هيكون موجي سنت أرنتا مركا يدع عضي قدوميها بارلمانك وشرعيها شرعي دجنت قود ودنك مسؤولك أقلك هو سنة مدحوه إذن كل لائد مضي إنه إلى عليان إحوق دلك الصومالية ده إنتو وحوي أدري أي وحي جبين كتير نذي أي كحرن وحوي ما مارت محكمة ده أي كحرت سلقة أي محكمة ده أي كحرن إنتي جب صدين بحوق قلنا حوقنا أي كوهستان مركا سدا مركا دعدي تليه سلقة مركو مغلين ماشي حوق عيدن حوق دلك الصومالية ده كل جب صدين intu u tagay ciidankii oo yar ciidankii ka soo baxay ciidankana way diideen waxay dhayn xoog baan ku haysanaa mana ka baxayn waa la isku dayaan madoobe in la xariiro gudoomiyaha baarlamaan gudoomiyaha baarlamaanka waa taliyaha saldhiga uu la xariiray gudoomiyaha waxa weeye maaratay maxkamada gobolkan uu la xariiray ilaa haddana uu ka dhagaadeeyaa asagoo sifo sharci darro ah ciidankii xoogga dalka oo hubaysan qoryahoodii dabaabadoodii wato ayay waxa weeye ay raboorka dhulkayga ay ku dhex jiraan sidaa darteed waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo goolaha labadiisa aqal ee baarlamaanka iyo waxa weeye xukuumadda waxaan ka codsanayaa aadan inuu sharciga dib ugu soo noqdo oo dhulkayga uu ii banayo shirkayga jaraa'id intaas ay ku saabsan tahay wixii tafaasiil ah ee looga baahan yahayna waa lala xariiri karaa taliyaha saldhiga airportka iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Benaadir waxaan leeyahay gudoomiyaha baarlamaankana waxaan leeyahay gudoomiyow dhulka anaa iskale dokumentigiisa originalka ee Soomaaliya ayaan haystaa waa laga xukumay xukunka okolow waxa weeye dadku waxa fiican inay ku qos qaataan maanta da u hartay gudoomiyaha baarlamaanka ma jirto waxa weeye maaratay away dadkii Soomaaliya ugu magac dheera dadkii Soomaaliya waxa weeye ganacsatadi ugu magac weyneed ugu hanti badneed maanta away waxa weeye jirda xuseen away online away waxa weeye xaashi weeli away waxa weeye cali maadi oo 16 dabaq intuu ka dhisay xeebta waxa weeye xaguu maanta ku dambeeya awe shaati gaduud awe zoob awe xabsade awe dadkii magaca ku lahaa wadanka hantina ku lahaa nin walba maanta god 2 meter ayuu ku jiraa marka gudoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay hantidaas anaa iskale waa hantida anigoo majir ah dawladda dhexe ee Soomaaliya dhulki aan lahaa weeye marka sidaa darteed inaad dhulkayga laygu soo rido oo aad qaadato cadaalad dawladdan waxaan codsanayaa inuu sharciga shaqeeyo oo ciidankaas hubaysan ee si sharci darro ah hubkii qaranka uu lahaa maadaarka airportka kula jira dhulkayga inay si degdeg ah iga saaraan assalaamu calaykum.